hay'adda kaydka raashinka iyo kahortagga aafooyinka dabiiciga ayaa maanta magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay soo gaadhsiisay 3,000 oo qoys raashinkood, kuwaasoo loo qaybin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen. Raashinkan ayaa waxa uu qayb ka yahay raashinka guddida abaaruhu ugu talagaleen dadka ay saameynta ballaadhan ku yeelatay abaaruhu. Munaasibadda raashinka ayaa waxaa goobjooga ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berber. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka socda hay'adda kaydka raashinka iyo kahortagga aafooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliland. Sayidina Maxamed ee wacala alihi wa saxbihi ajma'iin. Annagoo oo martii guddida gurmadka abaaraha heer qaran qaadanayna oo ka wakiila annagoo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maanta waxaan joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayadkii magaalada Berber cidin iyo mara saabkii gobolka Saaxil Axmed inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkii inay tabaaleysnaa ee abaartu saameysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3,000. Waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka iyo gobolka iyo geesta kale. Iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berber Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo bara saabka gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Xaashi, iyagoo soo dhaweeyay raashinkani. Maanta maalin maamul ahaan uga farxad badan tahay garan maayo. In badan badan ayaan isdaba taagi jirnay board ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadahaas oo muxsiniin soo direen. Laakiin maanta waxaan farxadda soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo keydiyey si ay maalinta u baahan yihiin wax loogu qabto. Waa kaydkii qaranka ee loo keydiyey, loo diyaariyey ayaa maanta halkan yaalla oo ka soo gaadhay gobolka Saaxil. Intaas oo qoys ayaa ka faa'iideysan doonta. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ina karsiyey inuu muwaadin ku dhadhansado ama uu dareemo cashuurtu macnahay leedahay. Muwaadinku markuu cashuurta bixiyo waxaa hubaala kuwa iyo kuwa ka badan iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah inuu heli doono. Waa wax weyn oo qiimo badan noo leh. Runtii aadan ugu ammaannaa hay-adda, aadan ugu ammaannaa madaxweynaha qaranka. Muwaadin maanta wax ka wanaagsan ma jirto. Meel dhow jeebkaaga inta lagaaga soo saaro in lagu soo gaarsiiyo si degdega waliba waqtigii ku habboonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Labaad, waxaan doonayaa inaan u mahad celinno oo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee kahortagga abaaraha oo maanta na soo gaarsiisay 3,000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. sida ay noo sheegeen raashinno badan oo kalena way dambeeyaan. insha allahu waxaan ku tiri jirnaa inaanu dadka tabaaleysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen inaanu wada gaarsiino raashinka haddii la haydaa intan iyo inta soo socotaba. Raashinka maanta waxaa u xilsaaran dad loo xilsaaray oo gaar ah. dadka waxa weeyaan ayaa insha allahu qaadi doona, gaarsiin doona. baabuurtiina way taagan yihiin, waxay taagan yihiin goobihii loogu talagalay ee dadka. marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay xukuumaddu dadkii tabaaleysnaa xil iska saarto lana soo gaadho raashinada maanta halkan yaalla. Xamse Axmed Cid, wararka telefishka codka bariga Afrika, magaalo xabeedka Berber.